dawladda Soomaaliya nasiib wanaagsan iyo iftiin ayaa muuqday, laakiin iftiinkii muuqday waxaad malaynaysaa in xagga dawladda dhexe oo uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dambeyso oo la dagaalanka nuurka dowladnimo muuqaal u eg ayaa muuqanayo oo qarannimo diid ah. Taas muuqaalkeeda wuxuu itusay markii aan xasuustay 1991 markii uu Cumar Cartan Qaalib lahaa jabhadaha la isu dhiibo, ayaa hadalkii ra-iisul wasaare ku xigeenka Saalax, hadalkiisii iyo waxaa isu kay qabtay hadalkii Cumar Cartan Qaalib markii uu lahaa jabhadaha la isu dhiibo USSNM la isu dhiibo markuu lahaa. Maxay tahay marka waxyaabaha aad labadaasi mas-uul hadalladooda aad isugu xirayso? Labada mas-uul hadalladooda waxaan isugu xirayaa waqti waxa la marayay fiican, waxa muuqatay in gooni isutaagii Soomaaliland uu dhulka u soo dhacay, in uu Muuse Biixi yiri calanka buluuga calan noo ah, madaxweynena waxaa noo ah Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo leh nidaamkii iyo falgalkii loo raaci lahaa ayaa dhinaca kale loo rogay, oo mashruuc la yiraahday Irir Soomaali baa lagu dabaqay. Mashruucaas Irir Soomaalina waa mashruuca la dagaalanka nuurka dowladnimo ee Soomaaliya. Marka hadalka Cabdi Cumar Cartan Qaalib muxuu yahay marka iyo hadalka ra-iisul wasaaraha waxa u dhexeeya? Ra-iisul wasaaraha nidaamkii dowladnimo muuqaalkeeda nin ka soo horjeedu ahaa, nin dad qarannimada diidan difaac ayuu ahaa meesha wuxuu u joogay, oo matalaadeedu u ahaa in uu dadka qarannimada diidan ku soo hago qarannimada, oo uu Muuse Biixi uu ku ahaado nin ka bedelan maantase ra-iisul wasaaraha iyo Muuse Biixi. Muuse Biixi ayaa qarannimo doonka tilmaamaha codka uga dhow. Arrintan maxaa ku caddayn kartaa? Ilaan sidaan la socono, Muuse Biixi afkiisa lagama hayo inuu qarannimada Soomaaliya doono. Muuse Biixi afkiisa wuxuu ka yiri calanka buluuga calan noo ah, madaxweynena Xasan Sheekh Maxamuud baa noo ah. Miidiyay ku jirtaa muuqaalkeeda wax muuqda weeyo aan qarsoodi lahay. Taas waad ka arki kartaa meel kas Facebook aad ka daawan kartaa, taa iyada ah isagoo leh cod ah. Waa tahay dhinaca kale ee dowladda federaalka Soomaaliya doorkeeda arrimaha gobolka Sool iyo dadka deegaankaas rabitaankooda iyo siyaasadda hadda kaalinteeda muxuu kula muuqdaa? Aniga ogaal diidan baan u hayaa in ay ka wado, ogaal diidanna nac waaruu dhalaa. Sool, dadkaas reer Sool ama SSC waxay u muuqdaan dad doonaya qarannimada Soomaaliya inay hordhaan u noqdaan, oo kala qoqobkii iyo kala googooyntii iyo qarannimo diidkii in ay horseed u soo noqdaan oo ilbaabada u furaan. Dad ah baan u arkaa, laakiin ogaal diidan baa la yiri nac waaruu dhalaayo, waa Soomaaliya baa hore ugu mahmaadayo. Xasan wuxuu ogyahay, wuu diidan yahay inuu diidanaadana tilmaanteeda iyo faristeeda waxay ka timi Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle ma ogola Soomaaliya inay hagaagto, Soomaaliland daray uma hayo, Muqdishona dal uma hayo. Soomaaliland run markaan kuu sheego wuxuu kala dagaalamayaa dekedda Berbero. Maantana muuqaalkeedii wuu arka, waana ku jirid qoslaya. Waxa uu diidanaa in dekedda Berbero oo Imaaraadku ay fangareeyeen in ay sii jirto oo shaqeyso ayuu diidanaa. Wax muuqaal ah oo aan qarsoodi ahayn weeye, taas buu kala dagaalamay. Taas Soomaaliya gabi ahaanba inay degto Ismaaciil Cumar Geelle dan uguma jirto. Tan Xasan Sheekh aan usoo laabano, maxay tahay sababta Xasan Sheekh dowladdiisa u diidan tahay dadka qarnimada doonaya? Xasan Sheekh waa jileec, jileec asaga xaggiisa ka jiro, laakiin istaakulo fara badan ayaa Xasan Sheekh hadeer soo qaabishay. Siyaasad Muqdisho lagaga furay oo uu isaga furay, isagoo siyaasado kale iyo mawjado kale ay ku furan yihiin. Nasiib badnaanta maanta uu helay waxay tahay iyadoo ay qolyihii nabadiidka ahaa meel fiican uu dagaalkoodii marinayo, ayaa haddana wuxuu galay barnaamijkii ka hor imaadka qarannimada buu galay. Barnaamijkaasna waa lagu kalifay asagana. Maanta waxa u yimi madaxii qaramada midoobay oo shalay kasoo degay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha qaramada midoobay markii ay wada hadlayeen, hadalladoodii waan dhageysanayay, waxaana u badnaa
in uu kala hadlo in ma garanaysa taageero la siiyo isagana wuxuu meesha kaga hadlay Soomaaliya maanta hal la taageero waa arin aad iyo aad u fiican intuu Muqdisho yimi inuu irigeyga qaramada midoobay u qaabilsanaa baya xogayaha guud ee qaramada midoobay intuu Muqdisho yimi inuu yiraahdo Soomaaliya dowladnimada halagu taageero laakiin muqaalkeeda kale ayaa asaga Xasan iyo ururkiisa ee erir Soomaali waxay wadaan ka hortaga nuurka dowladnimada ee Soomaaliya waa tahay dhinaca kale markaan arimahan dowladnimada iyo dowladda federaalka iyo mowqifkeeda dabcan waa ka hadash dhinaca kale sool wari xiisadii waa ay jirtaa oo Soomaaliland dhankeeda diyaar garow dagaal bay ku jirtaa halka ay sii yana diyaar garow ay ku jiraan labada dhinacba gurmadiyo hawshan goormay soo afjarmi kartaa sideese Soomaaliland inta gobolka saada ay kaga soo tahay loo soo afjari karaa horta hawshan waa soo afjarmaysaa inta aan ka warhayana dhaqdhaqaaq nooci hore ka bedelan oo fiican oo nidaamiya ah habeenkii dhaweyd waa aniga ku yiri afar urur baa la sameynayaa duu Ilaahay ma dhin urur laba urur oo golaha qolada deegaanka ah oo gobolka Sool ah iyo Hiil walaal oo laba urur ah afarta urur waxay ka shaqeyn doonaan si mobilization ah dhaqdhaqaaq xiriir ah ayay sameyn doonaan meelo badanna oo haddeer gacanta SSC ka maqalna dhawaan hadalkooda waad maqli doontaa iyadoo gacanta lagu hayo jidadka qaldan oo ay soo mari jireen oo jidgooyooyin fara badan yeeshana waa arki doontaa hadduu Ilaahay ma dhin isbeddel dhaqdhaqaaq oo ciidan ayaa bilaabanaya dhanka kale ergeyga uu soo magacaabay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca wada hadalada Soomaaliland maxaa xilligan kusoo beegata ergeygaasi horta ergi waxaa loo magacaabaa dowlad kale oo kelmaddaas eray bixinta ah way qaldanayd tan xigto wuxuu ku daaban yahay Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sultan Hooley waa daadsem waa saddexdaba waxaa soo wada magacaabay Ismaaciil Cumar Geelle Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu wadaa nidaam ah burburin Soomaaliya iska horkeenis nidaamkan la dirirka daaroodka ah daarood Soomaali baa la dirirtay oo meelna waxba ka qaadi weyday maanta uu dowlad leeyahay isagoo aan dowlad lahayn oo deegaan rasmi ah haddii deegaankan aynu joogno Puntland oo aad aragtay tirada dadka cadadooda aad la yaabaysid ay ku nooshahay qof waxa ku noolaa wax yar bay ahayn oo soo qaxay iyaguna oo ka yimi meelo kala bedelan iyadoo aan deegaan rasmi ah oo daaroodku markaa degan yahay iyo nolol rasmi ah oo aasaasi ah iyo gundhig aan lahayn baa Soomaali la dirirtay daarood waxa alifayna waxay ahay cidii aliftayna maanta way ka qoomameynaysaa marka Ismaaciil Cumar Geelle iyo baa wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud ku aasaasay nidaamkii mid la mid ah waaliga ku yiri maalintii 91 la lahaa la isu dhiibo Cumar Carta Qaalib muqaalkeeda ay leedahay maanta waa aniga ku yiri oo la dagaalanka nuurka dowladnimo unbaa la dagaalamayaa ee wax kale cid daarood la diriraysa ma jirto nuurka USC iyo SNM hal isu dhiibo yiri waqtiga waxa ay 91 dowladdii Soomaaliya way burburtay Maxamed Siyaad Barre ayaa January 26-keedii wuxuu ka baxay magaalada Muqdisho wuxuu noogu yimi magaalada Kismaayo aniga aan markaa goobjoog ka ahaa wuxuu ugu dhaafay Kamsuuma meel la yiraahdo buundada Kamsuuma ciidan fadhiyay baan horjoogo u ahaa marka waxa macquul noqon karin maalintii iyo maanta horta isku mid ma noqon karto koow maanta Soomaaliya uma baahna burburin iyo qabyaalad Soomaaliya haddii ay qabyaalad u dirirayso soo dirirtay nin walbo ninka dili kartid oo aad ma garanaysaa cid ka celinaysay dil baa la gaaray wax la yiraahdo wax lagu faa'iideyna ma jirto wax kasta dhacay Soomaaliya jab iyo xabad iyo dil iyo qabiil way ka dharagtay laakiin waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo taladayay ka hoosin nin waayeel oo waayo arag baa tahay maanta waxa kuu haray qabriga in aad gashid keliya kuu hartay magac kaga tag waddankan aadan Cabdulla Cismaan
waxa uu magaca ku leeyahay ma aha caruurtiisa iyo maalkiisa ma aha sharafta iyo dowladnimadii uu ku soo shaqeeyay iyo dulqaadkii iyo dad isku wadkii ayuu ku yeeshay dowladnimada magaceeda qaranimada Soomaaliya maanta waxay taagan tahay laas caanood oo loogu heeliyo qaranimada Soomaaliya ayaa murti iyo magac kaaga harsan intaa haduu sameeyo حسن الشيخ محمود هيكل دولة نواة وفي عمو قارية لكن هديو او كل احلي حضو انها كدد بضو او احترامه مالنتي مغالك حلو سمي حسن الشيخ محمود مالنتان كان نعي واحد مالنتي جبوتي لوغو ياري اللي يري قبر بعد او قدومي صادق جون وحانا كسيني يا موسى بيحي مالنتاس ايام مسكب كدولة نواة الصوماليا صوماليا وحي كوضا سرحيسا جبوتي ايو صومالي لان ايو بودلان وادات سم وشنتي صوماليا شنتا صوماليا ايو غلطي مالنتاس ووحو اها أساق ما أهين نكا واح بحينيو هدي عيدي واح بحينيو سو ومسبحي واح بحينيو إنو قدومة واح أها قور قور إنو قدومة إيد مالنتاس قلت كي مالنتا أسمي يا إياد دبادر لكا قوضا دولد نمو هدي شنتا صوماليا اللي يراد جيرما واح أو أحاس الشيخ محمود اسماعيل عمر قيل لوحو كمد يا إيو مسبحي دات سيموي iyo Isciid Cabdullaahi Dani waxa la rabay inuu maalinta garto maalinta tii lagu dabray yaal maantana lagu dabrin baa leeyahay waxa Xasan Sheekh Maxamuud fikir ahaan dadka la dhacsana markuu soo baxay oo islaaha waxbu bedelaya oo taageersala oo dadka qaybtiisa ee fikirka aan ku sheekaysano waxa yiraahda Xasan Sheekh Maxamuud ragii la fikirka ahaabaata hasa ahaatee aan la fikir ahaadee Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa ka hoostay qabyaalad qaldan macno yeelo weeydii qaranimo oo lagu dadaalaa macna leh waxa garanayo cid kasto oo qaranimada daneynaysa ayaa garanayo laas caalood waxaad ugu helisaa qaranimada Soomaaliya ha ugu helin qabiil ha ugu helin reer hebel ha ugu helin nin aad diidan tahay ha ugu helin nin aad jeceshahay waxaad ugu helisaa laas caalood qaranka Soomaaliya isku xirkiisi weey waa bridge-ki loo mareeyay Soomaalinimada Muuse Biixina afkiisa aad ka maqashay hadalka waligii kaba soo bixin calanka baluuga calan loo ah ee madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud baa loo ah hadaad maqashay markaa waxa la rabaa inaad qaadatid laakiin haddii hadalka Faisal Cali Waraabe uu arintan ka hadlayna laga dhansanayay in labada dowladood haday wada kulmaan ee dowlad federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliland waxa lagu wadaali karaa siyaasad iyo kala tag iyo minimo Soomaaliya inay noqono sidii mashruucyada caalamka iyo iskaashi arimaha inay u badnaan doonaan marka iyadoo soo laadinta ay socoto muxuu soo kordhin doonaa wada hadal ee xilliga labada dhinac ee isugu yimaada horta ergeyga waa taan ku sheego waa kalmad qaldan oo magac bixin qaldan laakiin Cabdikariin Xuseen Guuleed baan baraqaana Cabdikariin Xuseen Guuleed waa dadka aan dowladnimadu waxba tarin waxa wax tara dowladnimo la'aan baa wax tarto waan ku soo barbaaray burbur iyo dowladnimo la'aan iyo xiqdi iyo xaasidnimo iyo qoys iyo qabiil iyo qalad iyo fikir qaldan oo uu ilaa iyo ya qoyskiisa hoose oo asaga jifida uu yahay oo ayaan la sacad ah ay maanta ku eedeynayso oo lagu og yahay loo yaqaan weeye burburiye burburiye qof loo yaqaan galmudug asaga ayaa markii uu wadi waayo oo isku wada qaldo madaxa isugu dhuftay iska casilay wasiirka amniga markii uu amniga madaxa isugu dhuftay anigu Muqdishoan goob joog ahaa markaa waxaan ka shaqeynayay Muqdisho gudaha ka shaqeynayay xog ogaal baan u ahaa wasiirka arrimaha gudaha markuu ahaa wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqeynayay wax badan baan xog ogaal u ahay ninkaasi waa nin Soomaalinimada iyo deganaashaha iyo dowladnimada intaba la cul aweeyo nasiib darro waa wax sameys ah qof walba Ilaahay baa si u sameeyay qof wuxuu jecel yahay nidaamka iyo dowladnimada iyo heykalka ee systemka dowladnimo qofna wuxuu jecel yahay burburka